inna lillahi wa inna ilayhi raji'un waxa maanta deegaanka tuna comfort tag magaalada Hargeysa askaran loogu sameeyay marxuun nabadoon Cabdikareen Xuseen Cabdi Waraabe oo ku magac dheere Xaji Cabdi Waraabe oo maalinimadii shalayd ku geeriyooday gudaha magaalada Hargeysa askani qaran ee loo sameeyay nabadoon marxuum Cabdikareen Xuseen Cabdi Waraabe ayaa waxa ka soo qayb galay madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixa Cabdi madaxweynaha hore ee Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo madaxweyne ku xigeenadii hore ee Soomaaliland masuuliyiinta xabta mucaaradka iyo kuwa muhaafidkaaba iyo sidoo kale isamo garaado iyo ehelkii qaraabadii marxuumkani dhanka kale waxa iyaguna ka qaybaa culimada waaweyn ee dalka iyaguna ay dhamaantoodba halkaasi Allah uga bariyay in marxuumkani jannatul firdaws ka waraabiyo ina raajicun ina illa wala raajicun haaji Cabdikareen Xuseen Cabdi Waraabe ilaahay naxariistii jannaasiyo haajigu wuxuu ahaa dhanin taariikhiisa waxa weeye ummada Soomaaliyeed meel kasto joogtaba ay ka dhareegsan tahay Ilaahay weyna ilaahay raajicun Ilaahay waxaan ka baryaynaa marxuumka Xaaji Cabdikareen Xuseen Yusuf inuu naxariistii janna ka waraabiyo marxuumka qiimaha uu ku fadhiyo iyo qiimaha uu ugu fadhiyo ummada afka Soomaaliga ku hadasho oo dhan waxaynu ka garan karaynaa aaska waxaynu ka garan karaynaa idaacadaha iyo saxaafadda Soomaalidu sida ay ilaa shalay uga hadlayeen inna lillaahi wa inna ilayhi raaji'uun waxaynu maanta joognaa aaskii Xaaji Cabdi Xuseen Yuusuf oo in lagu naaneysi jiray Cabdi Waraabe marka ugu horreysa ilaahay naxariistii jannada ka waraabiyo ilaahay waxaynu uga baryaynaa addoon wanaagsan buu ahaa cibaado badan buu lahaa samafal badan buu sameeyey oo samafalka ugu qaalisan ee nabadgelyada bini'aadmiga oo samir badan u lahaa ilaahay ha u aqbalo maanta waxaynu halkan isugu nimid inaa lillaahi wa inaa ilayhi raaji'uun geesigeenii weynaa Xaaji Cabdi ilaahay naxariisana allaha siiyo kulli nafsi daaqat almowt ilaahay saas uu inagu ballan qaaday in naf kastaba ay dhiman doonto ilaah waxaan ka baray subxaana wa tacaala inuu shanadii ka waraabiyo kitaabkiisina gacanta midi ka siiyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socday dowlad deegaanka soomaalida etoobiya ayaa iyaguna ka qayb haaskanay qaran ee loo sameeyay marxuun Cabdikareen Xuseen Cabdi Waraabe iyaguna halkaasi ayaa looga baryan marxuumka inuu jannatul firdaws ka waraabiyo isla maraantaana samriyay imaan ka siiyo ehelkii iyo qaraabadii uu marxuumkani ka baxay afka dowladda deegaanka soomaalida ahna wakiilkii madaxweynaha dowladda deegaanka soomaalida mudane Mustafa waxaanu u nimid inaan ka tacsiyeyno madaxweynaha soomaaliland shacabka soomaaliland iyo dowladda soomaaliland ba geeridii ku timid allah u naxariiste xaaji Cabdikareen Xuseen Yuusuf xaaji Cabdi Waraabe waxaan leenahay allah u naxariisto xariistii janna allah ka waraabiyo geesta kale madaxweyne Muuse Biixa Cabdi madaxweynaha Soomaaliland ayaa ka warramay taariikhdii soo yeelay marxuun Cabdikareen Xuseen Cabdi Waraabe oo maalinimadii maanta lagu aasay deegaanka Tone Koonfurta magaalada Hargeysa Xuseen oo 1200 sano jiray naf kasta oo cimri dheer maalin baa la aasaya qof kastoo daawo marba arbay ajashiisu leedahay taa la ogaado Xaaji Cabdi taariikhdiisa daqiiqada halka laga hadlin lagu soo koobmaayo wixii af Soomaaliya qaanaana waa yaqaanaa waa wada ogeyn taariikhdiisa ajnabiga Soomaalida la shaqeeya ee yaqaanaana Xaaji Cabdi waa ogeyn oo taariikhdiisa qoraal iyo fiidiyoba lagu hayaa Xaaji Cabdi waxaynu ku soo koobaynaa wuxuu ahaa sababwaade murti dhaaraya dad wad leh ummadda isu jiida intii oo noolaana noloshiisa u huray nabadayn walaaltinimo iyo islaax ku dhammaystay marxuum Cabdikareen Xuseen Cabdi Waraabe oo maalinimadii maanta lagu aasay deegaanka Tone Koonfurta magaalada Hargeysa isla maraantaana geeriyooday maalinimadii shalayd ayaa si weyn geeridiisa looga dareemay dhammaanba dunida iyo sidoo kale deegaanada ay Soomaalidu ku nooshahay iyadoona aaskani maanta qaranay loo sameeyay ay ka soo qayb galeen dhammaanba dadka magaca iyo migilka kula deegaanada Soomaalidu ay ku nooshahay iyadoona ay isaga kala yimaadeen meelo ka baxsan magaalada Hargeysa iyo sidoo kale Soomaaliland ba Somal Cabdi Axmed Karille Kalsan TV Hargeysa.